haatana dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka uu noo soo diyaariyey maxamed cabdi xasan sandheere. kulanti wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. wargeyska The New York Times ayaa 22ka bishiina dhaaftay ee July qoray in coduubana wargeysku uu helay laga maqlay ganacsado u dhashay dalka Qatar kaas oo telefoon kula hadlaya dadweynaha dalkaas ee fadhigiisu yahay Soomaaliya isagoo uu sheegay in mintidiintu ay fuliyeen qaraxii bambaano ee bishii February ka dhacay magaalada Boosaaso si ay u horumariyaan danaha Qatar iyagoo dalka ay hayaan ee istaga Imaaraadka Carabtana meesha ka eriyaya. isla markii warbixinta wargeysku soo baxday waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in taariikhda iyo sumcadda wargeyska dartii uu isagu ku kalsoon yahay in warka wargeysku uu yahay mid xaqiiqo ah. waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ee dhici karto qaabkiin ay arkeen oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhacay Soomaaliya oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World qoraalkaas New York lagu yaqaano Times waa wargeys aad cariiq u ah oo dal qaanuunka aad u ixtiraama ku taalla waxaan qirayaa oo ku kalsoonahay inay warka ay sheegto yahay war xaqiiqa ah. madaxweyne Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu codsanayo in arrintan baadhis lagu sameeyo. waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhab laga sameeyo. ma odhanayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay laakiin waxay abuurtay dadka qaarkiisa qabay in faral badan oo xasiloonida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo mareeyo oo wajiyo kale iyo saarar kale loo diiday. marka waxaan aad u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go'aan dhaba u soo taas waa cod. warbixinta wargeyska The New York Times ayaa haddaba dhig cusub gelisay doodii ku saabsanayd kaalinta wadamada gacanka ee arrimaha Soomaaliya. maxaa haddaba warbixinta wargeyska lagala soo bixi karaa ma mudan tahay in si qoto dheer loo eego kaalinta dal walba oo carbeed oo arrimaha Soomaaliya ku lug leh? qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamijka faaqidaada ee toddobaadkan ku soo qaadanaynaa. waxaana igala qayb gelaya Cabdiraxmaan Suleymaan Bashir oo aqoon-yahan arrimaha diinta iyo bulshada aqoon u leh horeyna usoo ahaa maamulo ka tirsan maxkamadda sare ee Djibouti haatana degan magaalada Gatune gobolka Quebec ee dalka Canada. waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb gelaya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland horeyna usoo noqday agaasimaha ciidanka badda ee Puntland hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Istaga Imaaraadka Carabta. waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka Cabdullaahi Cabdi Maxamed gudoomiyaha madasha tala wadaag oo ah madal siyaasadeed fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho haatana waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdullaahi Cabdi Maxamed ayaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arkayo warbixinta wargeyska The New York Times. bismillaahi raxmaani raxiim. marka koowaad markaad eegtid sida hadalka ay jariidadu u qortay waxay jariidadu tiri in ganacsado ah oo qatari ah ayaa ku soo wacay safiirka Soomaaliya wuxuuna u sheegay in arrintaas ay qayb aan ku lahayn safiirku kama jawaabin taleefankana uu dhigay taa waa qodob. marka labaad dowladda qadarna si cad waxay u sheegtay inaynan mas-uuliyaddaas ayna iyadu ninkaas ina mas-uul dowladeed ahayn haween dowladeed ahayn mas-uuliyad dowladeedna ayna qaadi karin. marka labadaa caddaymood markaan eegno anigu waxaan ka qanacsanahay in dowladda qatar ayna wax mas-uuliyada ku lahayn hase yeeshee waa arrin u baahan in baaritaankeeda la sameeyo. waxaan laakiin intaa ku darayaa waxaad eegtaa waktiga lagu soo aadiyey warbixintaas waa wakti marka koowaad calaaqada dowladda Soomaaliya iyo dowladda qatar ay aad u soo xoogeysanaysay mashruuc weyn oo $200 milyan ah oo ah jidka xamar iyo jowhar jidka xamar iyo abgooya la bilaabay. dhinaca kale dowladda qatar ay ballan qaaday inay wax ka dhisto mushaarna siiso ciidamada maamul goboleedka galmudug oo kamid ah dowladda Soomaaliyeed. marka dhaqdhaqaaqa qatar ayaa u noqday dhaqdhaqaaq aad iyo aad u ballaaran oo horumarineed oo ka socda maaragtay dalka Soomaaliya. waxaan aaminsanahay inay ahayd olole siyaasadeed oo lagu sumcadilayo dowladda qatar lana rabo in shacabka Soomaaliyeed laga leexiyo waxqabadka muuqday dowladda qatar ay hadda ka qabanayso Soomaaliya. waan gartay laakiin qofka danjiruhu telefoonka ku dhigay ma ahayn ninkii ganacsadaha la hadlayay ee waa wariyaashii ka socday wargeyska The New York Times.
iyadoo sidaas tahay dhinaca kale waxaa caddayn ah oo intaan anigu akriyey in safiirka dowladda qatar uuna marna arrintaas ka jawaabin maaragtay ninka ganacsadahana una wax commenti asiinin markiina uu dhigay una dareemay hadalkaasi inuu yahay hadal khatara ayna saxna ahayn in la yidhaahdo. waan gartay haddaan u tago maxamed cabdiraxmaan oo jooga istaga imaaraadka carabta hadalkaas cabdullaahi sideed u arkaysa ee ku saabsan in qatar laga yaabo inay ku lug lahayd qaraxii ka dhacay boosaaso sida uu wargeyska the New York Times qoray. waa mahadsantahay iyo dhammaan odayaasha kale oo khadka ku jira. marka hore waxaan tacsi u dirayaa geerida ay lahayd oo ku siiyey gudoomiyihii gobolka banaadir Abdulrahman Cumar Yariisow iyo dhammaan dadkii kale oo ku geeriyooday qaraxaas waan tacsiyadeynaya. waxaan leeyahay dhammaan qoyskiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii Ilaahay isagana jannaha ka waraabiyo. arrinkan aad ka sharqamisay oo ku saabsan jiriyadu arrinta ay ka qortay dalka muxuu ahaa qatar iyo ku lug lahaanshaha qaraxii booso ka dhacay qodobkaas dowladda Puntland position bay ka qaadatay, madaxweynuhuna waa ka hadlay markii ugu horeysay ee jiriyadu ay shaacisay maqaalkeeda waxayna ka qaadatay dalab ay ka dalbanayso hay-adaha dowladda Soomaaliya inay arrinkaas si degdeg ah baaris ugu sameeyaan kadibna baaristaas wixii ka soo baxa markaas kulley positionka dowladda Puntland waxa weeye inaan markaas anagu aan markaas go-aankeena aan cadeyno iyo dhammaan iyo go-aanka dowladda federaalka ay ka qaadanayso markaas xiriirka arrinkaas oo cadaaso. midda kale jariidadu lama dhayalsan karo New York Times oo jariidad ballaaran waxyaabaha ay ka sharqamisay de kulleyba tuhum bayadu muujisay iyo arrin cadaynaysa waan haynaa. anagu ka dowlad ahaan positionkan ilaa hadda ma aha inaan anagu nidhaahno qatar baa ka dambeysay iyo dowlad kale ka dambeysay, laakiin maadaama warkaas soo baxay soona shacbaxay waxaan ku dhawaaqnay codsanayna in baaris degdega lagu sameeyo welina positionka ayaan taaganahay. waan gartay sheekh cabdiraxmaan oo jooga dalka Canada habdhaqanka dhinacyada ishaya gacanka carabta ma laga yaabaa in shirqolkan oo kale ay isku maleegaan? bismillahi raxmaan raxiim. aad baa umahadsan tahay walaalkii adiga iyo idaacadda dhammaan walaalaha ay kula jira khadka sidoo kale tacsi maaragtay adag oo nalima ayaan u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir geerida ku imatay duqiya maamulihii iyo dhammaan dadkii ku dhintay ilaahay u naxariista gacanta ka daran baan meeshaas u haleeshay. si aan uga jawaabo su-aasha walaal waxa weeye horta marka hore waa inaan khariidada siyaasiga ee bariga dhexe iyo khariidada siyaasiga ee khaliijka inaan sawirno waxay noqonaysaa lagama maarmaan si aan u ogaano ujeedooyinka dhex yaala dowladahan khaliijka. khariidadooda siyaasiga waxa weeyaan waa dowlado xadkii markii hore ay ciyaariyeen dhaafay, gaar ahaan imaaraadka iyo qatar. imaaraadku waxay noqotay dowlad imperatori oo kale inay noqoto rabtaa oo xoolaheeda siyaasad u bedeshay, rabtana inay geeska iyo badda cas oo dhan ay gacanta ku dhigto. dowladda qatar waxay isticmaashay waxa loo yaqaano quwadaha degan sida lacagta iyo sida jimciyaadka samafalka iyo idaacadan aljazeera oo ay ku hanantay maskaxda dalalka carabta iyo muslimka. marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oo culus oo xadkii markii hore u xadidnaa dowladahan. anu waxaan u aqaanaa dowladaha khaliijka dowlado la sameeyey oo wadiifiya shaqooyin gaarana u guta dowlado waaweyn oo caalamiya oo dowladaha reer galbeedka ah. marka mid walbana shaqa waxay saaran tahay sida dhabta ah. qatar ficlan waa dowlad la saaxiiba dalka Mareykanka, istaraatiijiyad weyn ay ka dhaxayso. markii ugu dambeysay uu booqasho ku tagay boqorka qatar dalka Mareykanka oo aan ahayn laba usbuuc ka hor wuxuu ku tilmaamay Trump saaxiib iyo xaliif heshiis weyn ay leeyihiin oo aad u gaar ah inuu ku tilmaamay. wuxuuna ku tilmaamay inay kala shaqeyso dalka qatar la dagaalanka argagixisada. qatar waxa u xisaaran tahay waxa loo yaqaano tadjiin aljihaadiyiin, dadka jihaadiyiinta ee dagaalka weyn ku jira in nolosha lagu soo celiyo yaa loo xisaaray qatar. marka waad ogtahay maanta Taliban dalka qatar bay degan yihiin, Xamaas waa la ogol yahay dalka qatar bay degan yihiin. waxa weeyaan dadkii loo yaqaan xarakatu shabaab in fara badani qatar baa qaaday, xisbul islaam madaxdoodii hore qatar baa qaaday. marka qatar waxay ciyaartaa dowrka la yidhaahdo dib u soo celinta ama rehabilitation si lagu sameyn lahaa
dadka wadaadada safka qaaday marka iyadu xilkaabay gudataa soomaaliyana xilkaabay ka ciyaartaa dalka imaaraadkuna xil isagu markaa jirta xil u gaar leeyahay marka dagaal siyaasadeed oo aan ku tilmaami karo inuu gaarsiisan yahay ilaa mid jiritaan oo ah aniga amba adiga ayaa ka socda dalka soomaaliya gudaheeda oo dhex socda labada awoodood ee ku tartamaya maamulka dowladaha islaamka iyo carabta oo kala ah sacuudiga iyo dadka uu maaragtay xulufada yihiin oo ay kamid tahay dalka imaaraadka iyo wadanaha masar iyo baxrayn iyo qatar iyo turkiga oo iyagu dhinaca kale matalaya oo intuba cilaaqaad adag ay leeyihiin dalka soomaaliya marka ani ilama ahaa in ay dalka qadari ay ku dhacayso arrimo sidaa u kulul oo ah inay qaraxyo samayso iyadu waxay u xilsaaran tahay arrimaan ahayn markaan ku akriyo khariidada siyaasiga ee aan soo bandhigay balmaasan tahay waan gartay cabdullaahi haddaan u tago oo jooga magaalada nairobi dalka kenya meesha ay wax ka dhaceen waa puntland madaxweyne siciid cabdullaahi deni uu ka hadlay waxa uu sheegay in dadka reer puntland ay horeyba shaki ugu qabeen in falalka gudaha puntland ka dhaca meelo kale laga soo maleego waxa uu ku kalsoonaaday in warbixinta New York Times ay tahay mid sax ah marka la eego taariikhda ay leedahay jariidadaasi ama wargeysku leeyahay marka aragtida ku aadan arinta marka koowaad xashaki ku jirin argagixisada iyo qaraxyada wadanka Soomaaliya ka socda inay qayb weyn ku leeyihiin farashisha shaki igama jiro laakiin waxaa u baahan baaritaan xaqiiq ah oo ku salaysnayn xaalad markaa dhacdo siyaasadeed faragelintaas iyo qaraxyadaas hay'adaha ka dambeeya in la fahmo waa laga maarmaan waxaan ku qanacsanahay anigu in argagixisadu ay tahay siyaasad arrimo dibadeed ama foreign policy tool la rabo in wadanka Soomaaliya dowladnimadiisana muddo dheer dib loogu celiyo xaqiisa iyo maaragtay horsocodkiisana lagu xakameeyo haseyeeshee su-aasha taale waxay tahay waa ayo dadkaasi anigu waxaan la qabaa cabdiraxmaan bashiir in marnaba ayna qadar suurtagalka ahayn marka la fiiriyo siyaasadda ay u qaabilsan tahay wadamada waaweyn ee caalamiga ah ee caalamkan maanta maamula sida maraykanka oo kale ayna u sahlanayn inay ka qayb qaadato arrimo noocaas oo kale haseyeeshee waxaan shaki ku jirin waa inaan isla fahamnaa qadar siyaasadda ay Soomaaliya ka leedahay waxaa weeye waa wadan raba inuu jiritaankiisa survival ayuu ku jiraa oo dagaal adag ayaa lagula jiraa dagaalkaas waxaa kamid a in hay'ado dhan laga xiray in caalamka maaragtay cadow badan looga abuuray marka calaaqad saaxiibtinimo ayay meel walba ka raadsanaysaa si ay saameyn u yeelato madaxweynaha Puntland anigu waan dhageystay statementkiisa maana marna maqlin inuu leeyahay waan ku qanacsanahay in maaragtay ay qadar arrintaa ka dambayso laakiin waxaan u malaynayaa inuu yidhi baaritaan ha la sameeyo si loo xaqiiqsado waana saxo baaritaan in la sameeyo waana mahadsantahay waan gartay haddaan u tago maxamed cabdiraxmaan oo jooga dalka imaaraadku meelo badan buu ku lug leeyahay sida yemen somaliland iyo dowlad goboleedka puntland dadka iyo dowladda puntland sida ayay u arkayaan wada shaqaynta imaaraadka iyo puntland hadda ka dhaxaysa walaal dowladda imaaraadku waxay ka mid tahay wadamada sida tooska ah taageerada ugu fidiya dadaalka loogu jiro dalka Soomaaliya in nabad loogu soo dabaalo qayb ay ka tahay waxayna ka mid tahay wadamada contribute gareeya sida amnigu hay'adaha amniga Soomaaliya ay isugu filnaan lahaayeen puntland waxay qayb ka tahay dalka Soomaaliya kama baxsana siyaasad gaar ah oo ka baxsan siyaasadda Soomaaliya ee dowladda imaaraadka oo dhaqmaysa gaar ka duwan puntland kulama ay dhaqanto ka duwanaanshahaas gaarka ah weli puntland xilli ay baahi badan u qabto gaar ahaan dalka Soomaaliya marka intiisa kale laga soo laga eego meesha juqraafi ahaan ku taalo ayaa waxay sababtay in burcabadeedku ay halkaas ka hesho marin ay ka weerari karto maraakiibta internationalka oo marinkaas maraysa dowladda imaaraadku tallaabo xoogan bay qaaday xilli caalamka intiisa kale ay dib uga istaageen inay toos u farageliyaan arrimaha sida tooska ah oo xalka ka hortaga burcabadeedka oo ku aadan dhulka dhinaca kasoo weerarsamaysa wax laga qabto ciidamada u tababartay oo hadda jira oo ciidamada badda la yiraahdo mushaar bay siisaa inta anoo ka warqabno ciidamadaasu
dowladda Puntland iyo state Puntland ayaa u madax bannaan habkay u shaqaynayaan iyo sida ay ku hawlgelayaan wax gaara oo ay dowladda Imaaraadku hadda ay ka dalbato ay u fuliyaan ma jirto mushaharaadka iyo tasiilaadka ciidankaasi ku hawlgelayaan bay bixisaa siday u bixiyaan dowladda Maraykanku ay u bixiso iyo wadamada kale iyo Turkigu iyo Qatarba sida hadda laga sharqabinayo meelaha qaarkood inay maaragtay bixiyaan facilitiska ciidamadaas iyo tababaradooda marka kama duwana wadamada arrimaha Soomaaliya faraha kula jira waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo qodobka dagaalka u dhaxeeya wadamada khaliijka oo maaragtay saameyn ku yeelan kara arrimaha Soomaaliya khaliijku wuxuu ka mid yahay wadamada kale oo internationalka ah oo iyagu khilaafkooda banaanka u soo dhigan oo iskuna haya siyaasadaha caalamka iyo waxaan la yiraahdo geopoliticalka siyaasadeed iyo marinka Soomaaliya ay ku tahay dalka Soomaaliya waxay Soomaalidu marka waxay u baahan tahay madax iyo waxay u baahan tahay siyaasiyiin iyo dad lead ah oo dalka Soomaaliya ka badbaadiya khilaafyada u dhaxeeya dalalka iyagu Soomaaliya taageeradu waa wax laga maarmaan oo dalalku caalamku way taageeraan dagaalkii labaad markuu dhacay Jarmalka dib baa loo dhisay laakiin qaranimada dalkii in la difaaco oo la ilaaliyo waa wax dadka dalka leh mas'uul ahaan u saaran marka madaxda dalkaas kuwa jooga iyo kuwa horeyba ama sida joogeen oo federaalka joogeen iyaga looga baahan yahay inay ka ilaaliyaan in dagaalka iyaga u dhaxeeya aysan saameyn ku yeelan shacabka ama ha ahaado mid terrorista midda kale aan rabo inaan qodob ka iraahdo waxa weeye nimanka argagixisada ah ka hawlgala dalka Soomaaliya ma ka madax bannaana taageero international inta rabtahay ha noqoto waxa loo baahan yahay dalab caalami ah oo United Nations la geeyo oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay dalbanayso oo la ogaado cidda ku lug leh oo fuel gareynaysa in nimankaas hawlgalaan oo ay shaqeeyaan oo waliba ay weerar ka geystaan meelaha ugu adag oo dowladdu ay ka hawlgalayso taasoo maaragtay dib ku ah in dowladda Soomaaliya ay dhisanto oo shaqeyso Sheekh Cabdiraxmaan haddaan u tago Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo jooga dalka Canada haddii aynu eegno tijaabada Yemen la dhaqanka Imaaraadku cabsi ma leeyahay horta waxaan jeclahay inaan kala saarno dowladda Imaaraadka iyo dalalka kale waxa u dhaxeeya farqi aad u weyn dalka Imaaraadku waxa aan u arkaa inuu yahay dal halis ku ah wadanadan Carabta iyo muslimiinta iyo Soomaalida iyo Djibouti iyo badda maxaa yeelay dalkan wuxuu isticmaalaa habab aan ahayn habab siyaasadeed marka Imaaraadka iyo Qatar la isma barbar dhigi karo Qatar waa dowlad iyadoo u fikiraysa si istaraatiijikal inta loo ogol yahay ciyaaraysaa waxna way ku darsanaysaa waxay rabtaa inay dadka caqligooda bedesho samaynta jaziira waxay ku tilmaameen aqoonyahan waaweyn oo caalamiya inay ahayd dacdadii ugu weyneyd ee bariga dhexe ka dhacda 30 sano ugu dambeysay laakiin waxaan ku waafaqsanahay dadka qaarkood inay dhibaatadu ay annaka ina tahay marka aan nahay Soomaali maxaa yeelay maalin dhaweyta maqaal aan qoray oo carabi ah waxaan ku qoray waxaan idhi waxa dhibaatadu ay ka imanaysaa siyaasiyiinta Soomaalida ee u shaqeynaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka iyo mukhaabaraadka Imaaraadka oo kaleeto oo sidaas oo kale Nairobi ugu shaqeeya jira amba xataa Djibouti ugu shaqeeya amba ugu shaqeeya dalka Ethiopia amba wadamo kale oo fara badan oo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka mishaarka qaata oo hoteelada geesa oo inta badan loo adeegsado inay Soomaaliya ay labada midkood isku taagin labada lagood isku taagin arrin aynkaas inay ka wada Soomaaliya waan kartay anu tago Cabdullaahi oo jooga magaalada Nairobi dalka Kenya waa laga hadlay dalka Imaaraadka iyo sidoo Sheekh Cabdiraxmaan u dhigay inuu marka la eego tijaabada dalka Yemen khatar laga fili karo haddii yeeshee dalka Qatar markaad aragtid isagii naftiisii ayay khatari ku socotaa oo sidii ay sameeyeen wadamada Sacuudiga Masar Bahrain iyo Imaaraadka inta shirkadiisa hayno dhinac walba tii laga xidhay waxa kale oo ay Turkiga iyo Qatar oo isla socdaa waayeen xaliifkay ku lahaayeen dalka Suudaan Umar Xasan al-Bashir oo markii laga qaaday xilka mashruucyo waaweyn oo la filayay sida saldhig military laga siiyo
turkiga halkaas lagu waayey oo dabcan dhinacii hadda wuxuu u wareegay dhinacii imaaraadkii sacuudiga u wareegeen marka la eego askarta meesha maamusha oo xililada dhinaca kale marka qatar iyadoo sida aynu soo sheegnay ku jirta survival ama nafteeda badbaadinaysa haddii ay dowladda federaalka saaxiib la tahay hase yeeshee ay ka maqan yihiin laba maamul waaweyn hadday tahay jamhuuriyadda somaliland iyo hadday tahay maamul goboleedka puntland miyaan laga fili karin falkan iminka wargeyska the new york times uu sheegay in qatar ay ku dhaqaaqi karaysiin kale anigu marnaba uma malaynayo in dowladda qatar ay ku fikiri karto ama ku dhaqaaqi karto inay falal noocaas oo kala samayso sababtay tahay qofka intaada ka timin waa inaad darisaa sifaysaa qiimaysaa siyaasadiisana aad aragtaa dalka qatar siyaasadiisa soomaaliya ku wajahan markaad eegtid muddadii 20 sano lasoo dhaafay marna ma ahayn siyaasad khatar ku ah dowladnimada iyo dib iyo bilaadida dowlad soomaaliyeed ani marka waxaan qabaa dowladda qatar waa dhihi karnaa waa dowlad daciifa waa dowlad aan awood lahayn waa dowlad aan tabar lahayn waa dowlad aan ma aragtay aan wax weyn u tari karin soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda intaasoo dhan waa wax saxa laakiin waxaa muhiima inaan eegno inagu maxaa rabnaa haddaanu nahay dadka soomaaliyeed waxaanu rabnaa kow dowladnimadeena inaan dib uga bilaabno dhaqaalaheena dib inaan dhisano dalkeena aan midayno dowlad walba oo intaas hal tallaabo nagu daraysa waa inaan soo dhaweynaa dowlad walbo hal tallaabo dib u dhigaysa arrintaasna waa inaan diidna waan gartay anu tago maxamed cabdiraxmaan oo jooga dalka imaaraadka carabta maxamed waxaan ognahay in madaxweynayaashii soomaaliya soo maray mar walba tuunku wuxuu ahaa in dowladda qatar ay tahay ta maalgelinta iyo daba istaagga iyo wax walba laga helo madaxweyne dhowrka sane ee iminkan soo dhaafay soo maray soomaaliya oo qatar aan saaxiib dhow la ahayna dadka wax falanqeeya waxay yidhahdaan ma jiro marka inagoo og xiriirkaas ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo qatar iyo imaaraadka u daba maray puntland iyo somaliland isla su-aashaan weydiiyey cabdullaahi oo ah cabsida ay qatar ka qabto in faraheeda ay ka baxdo soomaaliya ma laga yaabaa in falkan wargeyska the new york times uu sheegay oo kale ay dowladda qatar ku qaado ordadoodu waxaan malaynayaa saaxiibaday kalena dhinac bay kaga jiraan doodu inay naga gasho ma aha intaan rabo inaan introduction yara in naga gasho ma aha in aan tasarfiino yaa u fiican soomaaliya yaa u xun waxa weeye soomaaliya dagaal baa ka dhacay dadka soomaaliyeed way dirideen dagaalka dhacay oo civil warka soomaaliya ka dhacay wuxuu sababay in situationka iyo xaaladda hadda lagu jiro uu dalku galo kadibna dadkii soomaaliyeed ay go'aansadeen in nidaamka federaalka ah ay noqotay waxa keliya oo dib laisugu soo celin karo dalka dowladnimada dalka soomaaliya laakiin mar haddii xaalad civil war ah oo dalku galay marka kala jeclaanta yaa u fiican muxuu ahaa qole hebel iyo wadannimada soomaaliya u fiican iyo dowladnimada soomaaliya soo celiyo boqolaba sibay u aragtaa sababta dalku federaal u yahayna waa sidaa hadda for example saaxiibaday mid baa ka shaqameeyey dhinaca dekedaha hadda dekeda magaalada muqdisho shirkad turkiya maamusha dekedaha kalena kulleyba hadde development iyaguna u baahan yihiin ciddi markaas la bixinaysa oo ama developmentka gelinaysa bay cidda markaas go-aanka siyaasadeed u haysa maamuladaas ay la aadaysa waana ganacsi iyo dastuurka qodob ah baa ku qoran in wixii ganacsi ama investmentiya ee maamulada federaalka ah ay u fasaxan yihiin ciday la gelayaan huquuminta in siyaasada guud dalku uu siyaasad guud yeesho federaalka ah hadda madaxda loo doortay ku xiran tahay wax ku xiran stateska maaha iyagayna ku xiran tahay inay dal jeclaadaan dalna necbaadaan taasu waa wax maaragtay go-aan ah dhinaca su-aashaadi ah haddaan u gudbo dalalka wadankii muxuu ahaa haddii dowladda imaaraadku ay somaliland iyo puntland gacan weyn ku leedahay ma laga yaabaa dalka qatar inuu ka fuliyo falal noocaas oo kale ah annagu horaan u sheegnay positionkeenu baaris baan dalbanay in la baaro arrinkaas baan dalbanay baaristaas wixii kasoo baxa baa markaas su-aashaas jawaabteeda ay noqonaysa ka hor kama hor dhici karno mana dhihi karno dowlad hebel baa ka dambeysay falkii dhacay iyo falal ka badan oo ka dhacay soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba puntland oo joogta ah oo hadda kan dhacay ay ku jiro oo maalmo kadib intii maqaalkii new york times soo baxay kadib dhacay isaguba laftigiisu baaris buu leeyahay dowladda laga qabaa federaalka iyo maamulada laftigoodaba xagga amniga haddii laga eego in
qarax baa dhacay dad baa ku dhintay keliya aan looga harin laakiin ay noqoto in laga soo saaro warbixin rasmiya iyo baaris rasmiya see ku dhacay iyo ka dambeeyay iyo suurtagal tahay dalal badan anu waxaan qabaa inay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya dhinaca amniga for example haddaan soo qaato dowladda Maraykanku waxay qayb ka tahay dagaalanka al-shabaab ee kala dagaalanto dalka Soomaaliya qaybo kala duwan qaybihiisa ama dhinaca Puntland ha ahaatee ama Jubbaland ha ahaatee ama koonfurta Soomaaliya qaybo kamid ah dhexdhexaad bayna ka tahay aniga hadda sida iga muuqata arrinta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga isku hayaan sababtoo wadamadan ishayeeyaga dhexdooda alliance siyaasadeed bay la tahay midna ma rabto inay durkiso oo mid walba interest bay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya iyadu waa la raadsan kartaa dalalka noocaas oo kale ah in block ay sameeyaan baaris la sameeyo ama international community UN oo kale waa laga dalban karaa in la baaro erkeyga hadda jooga muxuu ahaa UN ta u matala Soomaaliya arrimahaas oo kalena waa la baaraa marka anu ma qabo fikirka ah in la kala xigsado dalalka ama khaliisha ahaadeen ama dalalka ahaadeen ee kuwaas Soomaaliya u fiican kuwaas ma qabo fikirkaas aad baan uga soo horjeedaa Soomaaliya waxay u baahan tahay madax Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya dadkiisa u dhaxa iyaguna markaas la aadan meesha tani ugu jirto dadkaas oo iyo cidii tani ugu jirto si saaxiibadooda ka dhawaajiya waana ka baxay waan gartay waa gabagabadii ku sugnaa halkaasaan rabaa halkaasaan rabaa inaan ku noqdo walaalkay mahadsan yahay arrintan ka hadlayna ma aha dawlad hebel ayaa ka fiican iyo dawlad hebel waxaan ka hadlaynaa mar walba waa inaan inagu eegnaa maslaxadeena Soomaalinimo tusaale fikiraha markaan ka hadlayno waxaa cadaymo loo hayaa fikirada badan oo Djibouti ay kamid tahay dawladda Imaaraadka hadda ka hor ay heshiis la gashay oo ay markii dambena ka dhigtay meel maaragtay aan maaragtay kaliya alaabta ugu qaybiyo oo potentialkii ay lahayd dekadaasi aan loo isticmaalin ilaa markii dambe ay dawladda Djibouti ay kala noqotay marka waxaan ka hadlaynaa ma aha dawlad hebel baa fiican iyo dawlad hebel baa xun waxa weeye waa inaan eegnaa istiraatiijiyada qaarkood waa inayna ahayn ganacsi iyo siyaasad iyo arrimo ka sameynaysa haddii aan ku weydiiyo su'aal ku saabsan sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay horeyna Maxamed Cabdiraxmaan baa ugu dhawaajiyay uu codsaday waan dalbaday xitaa ma odhan waa codsigu kusoo gabagabay hadalkiisa in arrintaas natiijo laga keeno marka awoodda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee baadhista arrintan inagoo ka eegayna dhinaca farsamada iyo dhinaca doonista labadaba intay leegtay dawladda Soomaaliyeed wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa hadlay statement ama bayaan ayuu sheegay wuxuuna ku qancay statementkii wasaaradda arrimaha dibadda Qatar wuxuuna yiri arrintaasaan ku qanacsanahay waxaan u malaynayaa marka intaasaa ku filan marka dhinaca dawladda federaalka laga eego sababtoo ah wasiirkeedii arrimaha dibadda hadlay waan gartay maxamed cabdiraxmaan intaan aanu tegin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo jooga Canada muddo intee leeg ay Puntland sugi karaysaa natiijada baarista dawladda maxaa saxigaya natiijada dawladda baaristeeda kulley waxaan ka sugaynaa anagu wadanku wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan hay'adaha executive-ka iyo hay'adahan sharci dejinta iyo hay'adaha dhinaca sharciga marka baarlamaanku wuxuu leeyahay oversight buu leeyahay oversight-kiisaas iyaguna waa ka dhawaajiyeen aqalka hoose iyo aqalka sareba inay iyagu ay case-kaas baaraan oo ay iyagu markaas baaraan weli anagu marka arrinkii baan ka warsugeynaa statementiga waan aragnay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gudbisay degdeg bay ahayd oo xilli dee baaris ay sheegtay dee kulley waxay ahayd maanu dhigin anagu kama dambayno iyo waa tiraahdeen oo New York Times baa tiri codna haysta unbay u dhaxaysay maahe laakiin hadda wax hadeer maaragtay cidi go-aan ku qaadan karto oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka dhibaatooyinka soo gaarayaan qaraxyada ay ku qanci karaan maaha weli waa sugeynaa welina waa ka warsugeynaa haddayna ahayd dhawaan bay ahayd welina waxa weeye arrintaas waa taagan tahay waxaana ka sugeynaa dawladdan ka sugeynaa Soomaaliya federaalka oo isku dhan baan weli ka sugeynaa hay-adaheeda kala duwan baan ka sugeynaa inay warbixin ka soo saaraan dhamaystiran oo ku saabsan arrinkaas oo New York Times qoray waan galay su-aasha ugu dambaysa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo jooga dalka Canada natiijada soo baxaysa iyo sida ay xal ugu keeni karayso Soomaaliya guud ahaan maamuladeeda kala duwan ee dawladda federaalka horta natiijada in natiijo la gaaro wax fudud ma noqonayso arrin adag weeyaan waxayna salka ku haysaa
arrimo istikhbaaraatiya oo maaragtay mukhaabaraatiya arrinta labaad waa arrin jariidada qortay jariidaduna ay sirteeda iyo meesha ay kasoo heshay aynan si dagaal ku sheegi karin hadday jiraan arrinta saddexaadina waxa weeye waa arrintaas oo ah in dowladda qatar ina sheegtay inaynan wax shaqa ay ku leedahay ina jirin marka qofka raba inay carabi usoo gurmato waa qof qaldan weeye carabtu yamanna wax kama qaban ibnaanna wax kama qaban libiya wax kama qaban carabtu fidnad bay abuuraan iyo madamiyaan marka sidee baa looga sugay inaan dhacdo wadamada carabta looga baahannahay saaxiibtada looga baahannahay xal baa looga baahannahay waa wax adag weeye waan gartay waxaan jeclaa dhammaantiin idin mahadceliyo waa mahadsantahay badan mudan أبو ماتين محمد عبد حسن سنديرة ونلا سعوديني برنامج كاسي فاقدات تضباط كالكات كده جيسانيتان وفي واشنطن